waxaynu ku baranaynay qaabka loo adeegsado barnaamij xisaabeedka casriga ah ee Yobos. Marka casharkan waxaan kugu tusin doonaa sidee ayaa product loo abuuraa. Haddii aad bixinayso adeeg iyo haddii aad iibinayso alaab, labadaba barnaamijkan waad adeegsan kartaa. Marka ugu horreyn waxaad u baahan tahay inaad product samaysato si aad ma garanaysaa barnaamijkii ama ganacsigaaga aad u bilowdo oo aad u bilowdo iibkii. Marka ugu horreyn waxaan taaban doonaa khaanadan ay ku qoran tahay markaan akoonkeena soo galno products khaanadan ay ku qoran tahay ayaynu tagi doonaa. Khaanadan products ay ku qoran tahay marka aynu tagno waxa inoo soo baxaya halkan hadan faahfaahin yar oo kooban kaas iyo halka calaamadda yar ee aad moodo saddexda liid ee taagan waa meesha laga eego stock tirada alaabta ku taala waxyaalahaas oo dhan baad halkan kala soconaysaa. Marka imika aniga wax alaabi halkan ima taalo oo ma garanaysaa sadarkayso total products waa hal productigan waa inactive oo already waa iska deleted laakiin se imika wuxuu kuu sheegayaa khaanadan waxay kuu sheegaysaa mar walba tirada alaabta ku taala, alaabta ka maqan, alaabta ma garanaysaa la rabo inaad soo iibsato, alaabta expire-ka kaasii noqonaysa sidaasii kugu kala sheegaysaa. imika expiring-kii weeyaan dhammaanba productyada dheedkoodu dhow yahay oo dhan buu halkan kuu soo dhigayaa. Out of stock alaabta ka maqan ee ka go'aysa ee kaasii dhamaanaysa. Low stock alaabta ma garanaysa out of stock alaabta ka go'day ka dhamaatay aan ku oolin stock tiradeedii dhamaatay. Low stock alaabta ma garanaysa stockoodu uu sii dhamaanayo laakiin se wax kaaga yaalaan in stock alaabta stocka ku taala. Marka halkani waa halkaad kala soconaysay stockkaaga weeyaan. Halka PDF ka hadda taabato waa muhiim. qaybta PDF ku waxa loogu talagalay hadhow toole haddii ma garanaysaa hadhow toole inaad u daabacdo waraaqdan haddii aad rabto in la soo adeego amaba tusaale ahaan oo kale marka safarka meheradu galayso waxaad leedahay tusaale ahaan oo kale waxaad ii soo saartaa shiidkii productyada go'aya ii soo daabac buu odhanayaa waraaqda productyada inaga go'aya ii soo daabac kadibna boga baa loo daabacaya alaabta kaasi expiring-kii baan imika daabacay. marka waxa uu ku daabacayaa out of stock alaabta inaga dhamaatay kuwa lowga uu ku daabacaya. marka low markaad tagto PDF kaas daabacanaysaa. marka wuxuu kuu sahlayaa in liisaskiiyo waraaqana aad daabacan karto. marka halkan waa halkaad stock report-ki weeyaan. marka halkaas aynu dib u noqonayo productiga abuurano. halkan waxaa laga samaystaa unitiska khaanada yar mastarada yar waa unitiska ayaa laga eegaa amaba laga sameeyaa. unitiska halkan ka samaysanaysaa. unityadu waxa weeyaan ma piece-ba ma kilogram-ba ma hadba waxaad wax ku gadayso unitkaad wax ku gadayso. halkaas waa halkii unityada laga sameynayay. halkanna waa product category. categories baa la idhaahaa waa noocyada ay u kala baxayaan productyada. tusaale ahaan oo kale cabitaano, cuntooyin, categoryada your product categories baa halkan laga samaystaa. waa productigaagu categoryada ama qaybaha uu kala baxayo. tusaale ahaan oo kale alaabta waaweyn, alaabta yaryar, cabitaano, cuntooyin, sharaabada moorsan, sharaabada saas oo kale. qaabkaas categories ku shaqeeyaa. waanaad iska diin kartaa qasabka ugu baahan inaad category samaysato haddii aad u baahan tahay laakiin waad samaysan kartaa. sidoo kale halkan yar saddexdan liidi waxa weeyaan waa filter. filterkan waxaa loogu talagalay inaad ka filter garayso productyada by category inaad ku filter garayn karto oo wixii category ku tusaya markaad category doorato waa markaad wax search garaynayso. halkan yar waa by location. locationo badan haddaad leedahay locationada kale inaad hal location productiga yaala aad kaliya in lagu tusaa rabtaa locationka dooranaysaa. marka filter weeyaan oo wuxuu kuu sii kala xulxulayaa productyadu kuu sii kala saarsaaraya. tusaale ahaan oo kale locationka ama meheradayda qaybtayda halkaa ku taala productiga yaalo oo kale unbaan rabaa inaan arko. halkan baad ka filter garaynaysaa. filterkan baa kuu sahlaya inaad filter garayso. saddexdaa qaab baad ku kala filter garayn kartaa productigaaga. halkanna waxaa loogu talagalay markaad product search garaynayso kuugu jira inaad halkan ku qorto magaciisa kadibna uu kuu soo saarayaa oo halkan buu kuu keenayaa. marka halkaa markaynu taagannahay haddaba waxaynu bilaabi doonaa inaynu product cusub samaysano si aynu u bilowno systemka oo aynu ganacsigeenu ugu bilaabno. marka waxaynu ku guda jirnaa bilowgii ganacsiga. marka add product baan leenahay si aynu product u samayno. tusaale ahaan oo kale halkani waa boggii samaynta productiga. alaabta cusub halkan baad ka samaynaysaa. halkan waxa khaanada u sareysaa waa sawirka alaabtaad ka gelinaysaa. tusaale ahaan oo kale productigaygu waxa weeyaan waa biyo weeyaan. systemku wuxuu kuu sahlayaa inaad productigaagii sawiran karto amaba aad ma garanaysaa amaba aad sawirka kuugu jira telefonkaaga aad kasoo upload garayn karto. marka imika tusaale ahaan oo kale biyan gashanaya biyan iibinaya productigayga waa kan saasoo kalena sawiranaya. markan productigaygii sawirto sawirkaasaan isticmaalaya. productiga waa anigaa soo sawiray biyaha waaweyn baan iibinaya. waxaad leedahay water 2 liters oo kale ayaad leedahay. biyihii ayaan soo gashaday. saad halkan ku arkayso SKU code baa jira ama barcode bay productiga waliba barcode buu leeyahay.
barcode-ka waad adeegsan kartaa ama waad iska dhaafi kartaa qasab kuguma aha inaad barcode isticmaasho oo hadhow waxaad ku raadin kartaa product-ga magaciisa laakiin barcode haddaad u baahan tahay inaad isticmaasho systemku wuxuu kuu saamaxayaa inaad si fudud u iskaan garan karto product-gaaga barcode-kiisa amaba aad halkan ku qori karto oo form-kan aad ku qori karto barcode-ka product-ga aad iibinayso haddii aan badhankan taabtana si fudud ayaanu iskaan garan karaa barcode-ka product-gayga aniga oo iskaan taabanaya kadib iskaan marka aan taabto waxa uu ii soo saari doonaa systemku lambarka barcode-ka inta kamarada uu ii furo kadibna automatically saad arkayso waxa halkaa ii soo dhigmay lambarkii dheeraay waqtiga iga qaadan lahaa inaan qoro maanta oo dhan ayaa si yaroo fudud ii soo dhigmay shaashadda oo markiiba aan iskaan gariyey halkan markaad taagan tahay unitkiiba halkan haddana aad u gudbaysaa pieces baan dooranayaa intaa wixii ka dambeeya category-ga haddaad u baahan tahay category inaad u samayso cabitaano kala leeyahay waad u samaysan kartaa haddii unit aanu kuu samaysnayn wax unida ad unit baad leedahay oo halkaas ka samaysan kartaa waa lagu soo dhaweeyey marka brand haddaad brand tusaale ahaan oo kale qasab kuguma aha inaad brand doorato laakiinse haddii brandis aad samaysanayso biyuhu brand bay leeyihiin companiga soo saara brandkiisa ama magaciisa oo kale waad isticmaali kartaa waad iska dayn kartaana qasab kuguma aha halkan waxa weeyaan waa product waxa weeyaan waa qiimihii weeyaan shaygan aad iibinayso qiimaha aad ku gadayso ayaad halkan ka gelinaysaa iyo qiimaha aad soo siisatay marka purchase price waa qiimaha aad ku soo gadatay ee shaygan kugu taagan yahay halkanina waa selling price tusaale ahaan oo kale haddii biyo ay tahay qiimay kugu taagan yihiin oo biyuhu waa product waa stock aad soo gadatay waa alaab ama product aad soo gadatay weeyaan qiimaha aad ku gadaysana halkan baad gelinaysaa kadibna systemku hadhow faa'iidadaada uu ku xisaabinaya si yaro fudud oo faa'iidada product walba ka heshay iyo faa'iidada guud ee company-gaaga ama meheradaada soo xaraysayna uu ku sheegaya marka haddii laakiin aad cunto iibinayso makhaayad cunto aad tahay uma baahnid in aad purchase price aad geliso lacag waayo cuntadu oo kale waa wax service weeyaan cuntadu intaad waxaad soo gadatay oo aad sii gadaysa maaha marka cunto markay tahay halkan zero baad gelinaysaa kadibna selling price-kana waxaad gelinaysaa qiimaha aad ku gadayso cuntada ayaad halkan gelinaysaa laakiin anuu product baan iibinayaa maadaama product yahay tusaale ahaan oo kale waxay igu taagan tahay xabaddan biyihii 0.5 dollar baa igu taagan tahay 0.6 dollarna waan siinayaa saad arkaysa halkaa haddii cashuur system kuu leeyahay tagas buu leeyahay tagaska percentage-ka lagaa qaado business settings-ka kusoo buuxsanaysaa oo tagaska percentage-ka lagaa qaado haddii aad rabto tagas aad bixiso tagaska halkan uu kusoo dhigayaa ma 5% ama 1% ama 10% hadda wixii tagasiyeed soo samaysatay buu kuu gelinaya halkan ood ka dooranaysaa waanaad iska dhaafi kartaa labadaba optional weeyaan halkan waxa weeyaan waa business location haddii location badan aad leedahay product-gani locationadu ka soo muuqanayo ayaa dooranaysaa haddii imika halka location default-ga ah ayaa jira oo aan leeyahay haddii location kale uu rabo inaad rabto inuu ka soo muuqdo locationada kale halkaas ka dooranaysaa tusaale ahaan oo kale qaybtani waa qaybta kuu sheegaysa alert quantity weeyaan waa qaybta ku ogeysiinaysa ama digniinta ku siinaysa marka alaabtu kaasii dhammaanayso alert quantity 10 xabo markii ka sii yaalan ayuu systemku marka boss kala jooga ayuu ogeysiinaya uu ku leeyahay product-ga soo qaad yellow buu gelinayaa ama hurud ama jaal uu ka dhigayaa oo wuxuu ku leeyahay product-gaas uu sii dhamaanaya 10 xabo ka yaalay waa inaad degdeg u dalabtaa si aanu kugu dul dhamaan oo aan lagaaga waayin halkan waxa weeyaan waa enable stock tracking qaybtan waa qayb muhiim weeyaan haddii aad service bixinayso ama adeeg aad bixinayso halkan waad baktiinaysaa haddii product-gaagu uu service yahay ama adeeg yahay qaybtan waad ka baktiinaysaa laakiin haddii uu product yahay oo tusaale ahaan oo kale halkaa waa inay kuu shidnaataa haddii aad product gadayso aad soo gadatay oo dee stogga kuu yaala amaba bakhaarka kuu yaala tusaale ahaan oo kale aniga alaabtan imika aan gadayaa waa biyo bakhaarkay ii yaalaan oo dee waa bakhaarku ii yaalayo waa waxaan gadayo lacag igu joogo lacagna aan ku gadayo marka maadaamuu yahay stock tracking-kan shidanayaa si tirada ii taala uu mar walba uga jaro marka aan wax gado tusaale ahaan 100 xaba ii yaala halkan waxa weeyaan waa opening stock waa tirada kuu taala weeyaan opening stock hadaad maqasho waa tirada bakhaarka kuu taala ayaad halkan gashanaysaa marka add location baad leedahay marka default location-kaygii ayaan taaganahay hal location weeyaan business-kaygan imika marka location-kan maxaa ku yaala location-kayga magaciisa default location baa la dhahaa location-ka maxaa ku yaala inta xabee ku taala waa maxay 50 xabo biyaa baa yaala 50 xabo biyaa baa yaala inta ma taagan tahay hoos baad u wadaysaa product-gaaga imika waxa yaala 50 xabo biyaa stock-gayga intaas ay taala marka halkan waxaad gelinaysaa haddii aad faahfaahin dheeraada ka bixinayso product-gaaga haddii kalena waad iska dhaafi kartaa waa optional marka create product baad leedahay product-gii sidaasuu kugu samaysmayaa oo ma garanaysaa kugu diiwaan gashamaya
productigeeni saas ugu samaysmaya marka oo aad u samaynaysaa. Marka kulley aad bay u fududahay maadaama aan faahfaahin dheer bixinayay sababtaas muuqaalka dheeraysay. Markaas halkan saad arkayso markiiba productigan samaynay bay noo soo baxay water waa 2 liter. maxaa halkan ku yaala qiimihii aad ku gadaysay 0.6 cost ama qiimaha uu kugu taagay waa maxay 0.5 halka yar waa ta ka muuqata. halkan waxa weeyaan waa tirada inta xabee kaaga taala 50 location kay kala taala. hadii location badan productiga yaalan locationadii badnaaba halkan ku soo taxayaa mid walbana tirada inta kaaga taala location walba inta ku taala productigan buu ku sheegaya. marka halkan saddexda yar dhibcood waa marka productiga edit gareynayso hadaad dhiliidayso hadaad ma garanaysaa group price wax ku darayso print labelski edit hadaad leedahay opening stock tirada kaaga taala inaad ogaato hadaad doonayso stock history dhaqdhaqaaqa stocka tusaale ahaan oo kale inta xabee la iibiyay inta taala hadii dhaqdhaqaaqii aad rabato inaad ogaato stocka halkaas ka ogaan kartaa. marka qaabkaas ayaa productiga loo sameeyaa. kulli waxa rajeenaya in faahfaahin buuxda aan idinka siiyay oo si fiican aan idin fahansiiyay qaabka product loo sameeyo. iminka productigii waan sameeyay halkanina waa halkii stock aan ka eeganayay san horeba kuugu sharxay tirada inta xabee ay taala. marka biyaha maxaa kaaga yaala shay walba inta kaaga taala uu ku sheegaya systemku oo halkan uu ku soo dhigaya. marka saad arkayso water 2 liters content piece bag yaala 50 pieces saad arkayso waa productigii marka saasuu stockii kugu sheegaya. marka qaabkaas productiga loo sameeyo waxa rajeenaya inaad si fiican u fahanteen. aad iyo aad baad ugu mahadsantiin tan iyo inta ku kulmi doono muuqaalkan xiga. fadlan la wadaag qof kasta oo sidaday barnaamijkan u waafaqaya si ay uga faa'iideystaan bulshada.